ciyaar ka mid a tartanka bisha barakaysan ee ramadaan ayaa ka dhacday garoonka weyn ee xawaadle stadium. ciyaartan oo ay iskaga hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta adanintin iyo kooxda aramagas, labadan kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, waxaana ciyaarta qaybteedii hore la imiday gool aad u qurux badan kooxda kubadda cagta adanintin, waxaana goolkaasi uu dhaliyey laacibka khadka dhexa uga ciyaara kooxda adanintin xamse jigitan. gabagabadii haafka hore ee ciyaarta waxaa wareysi na siiyey labada kabtan ee kooxaha ka ciyaara garoonka xawaadle stadium iyo siidhwadaha daadihiya ciyaarta siidhwada Mahdi Jawaase, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: si aad u aragto Khamlo kulankan aad ciyaareysa maanta. Alxamdulillah rabbil caalamiin, horta ramadaan kariim wallaahi. Horta kulamada ramadaanta kulamada kale waxay ka wanaagsan yihiin ciyaaraha kale. Ramadaana badana dadku firaaqada waxay u helaan intay wax kale ku samayn lahaayeen ay kubadda cagta daawadaan. anaguna alxamdulillah chance baan u helay inaan ku ciyaarno maanta garoonkan, anagoo matalina aadanaytiin group kulankii koobaad aad kasoo qaadatay garoonka xawaadle stadium, ma guul baad ka gaadheen mise adigu? Kulankii koobaad 2-0 baanu kaga badinay Baraka Chai qoladishaaha. kulankii labaadna maanta waa kan haafkii dambe 1-0 baan leenahay. kulankaagii koobaad aad kasoo qaadatay garoonka xawaadle stadium? Horta garoonka xawaadle waa garoomada ugu wanaagsan marka laga yimaado Hargeysa stadium iyo garoonka dhalinta iyo garoonka xawaadle oo saddexda garoon ee ugu wanaagsan tartamada ramadaanta. Marka maadaama aan ka hadlay garoonka xawaadle, ciyaartiidii koobaad barbaraan galay, ciyaartiidii labaad baan maanta ciyaaraya. Waa lugtii labaad, insha Allah waxaan rajeynayaa guul, maadaama gool laygu leeyahay kubadda waa barcad iyo barmadow. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul, saasaana rajeynayaa insha Allah. Aad baad mahadsantay. Siirwadaha xiriiriya garoonka kubadda cagta xawaadle stadium Mahdi Jawaase. Mahdi, kusoo dhawo garoonka telefishinka caalamiga BC 24 oo ka howlgala garoonka xawaadle oo si toosa ula socodsiiyay dhammaan bahweynta ku xidhan sportiska garoonka xawaadle stadium. Balaadna kusoo dhawo waxa tafaasiin labada ciyaarood ee gruubkan nooga socodsiiyay sidii guulaha soo kala gaadheen waxyaabaha ni qorshaysan ee koobka intay nagu soo food kale. bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Hadda labaad waxaan mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee BC 24 oo runtii dhiirigelin ahaa dhiirigeliyaha dhalinyarta. aadna waa idinka mahad celinaya si qurux badan aad ciyaaraha ula socotaan. ciyaartana waa gruub ka mid ah koobka eeda. kooxdana waa kooxda adanaytiin iyo kooxda aramagis. waxa ciyaartii minka haafki baa inoo dhaca, waxay marisaa 1-0. waxaanay kooxdan ay leedahay ciyaartoodii hore saddex dhibcood bay yeelatay, maanta bay 6 bay noqonaysaa, way baxaysaa. kooxdan ciyaartoodii hore way soo barajaysay, waxay soo barajisay kooxda hooban, halka qoladan ay kasoo badisay kooxda Springwater. gruubkaasu sidaasu insha Allah ciyaaraha saddexaad wiiga dambe dhici doona. waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala wiiga dambe inuu wareega dhammaan wareega saddexaad ee gruubiska ay soo baxo, kadibna aan tafaashishan si doon kooxihii soo baxay eeda iyo biidaba wiiga dambe insha Allah rajeynaa kooxoo dhan ay si rasmi u soo bixi doonaan. qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ka duwanayd qaabkii hore ee ciyaarta, waxaana ay labada kooxood sameeyeen dadaal ay goolal ku dhalinayeen, waxaana goolkoodii labaad la yimiday kooxda adanintin. waqti kooban kadib waxaa iyaguna ku guulaystay in ay dhaliyaan goolkoodii calanka kooxda kubadda cagta ee aramagas oo ugu dhaliyay ciyaaryahan kooga Morino. gabagabadii ciyaarta ayaa kusoo gabagabooday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta adanintin. ciyaarta kale ee ka dhacday garoonka 17-ka May ee xaafadda Jigjigeer ayaa iskaga hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta Samsa Foundation iyo Hilaac. ciyaartani oo ku bilaabatay jawi deganaan ayaa waxaa labada kooxood la yimaadeen ciyaar qurux badan. markaanu caalamka iniga haynana waxaa ka mid a dhexilaata jirka oo ciyaara kooxda Liverpool Saidu Mane ayaa ka hor kulanka Champion League ee ku dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo reer midnimo waddanka Ukraine magaaladiisa Kiev ayaa hadiyad u diray magaalada uu kasoo jeedo ee Mimbali ee ku taala galbeedka Afrika ee waddanka Senegal 300 oo garan, halkaasi oo ay ugu dambeysay 16 sano ka hor. waxaana uu ugu talagalay garaa maanta in ay ku labistaan una soo taageeraan kooxda Liverpool. dadaasi oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 2,000 oo qof, waxaana uu u sheegay in uu jeebkiisa ka bixiyey garmaantaasi.